أهلا السلام يا سوري وهذا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صحاب تبيتك كحرن أهلا السلام يا سوري وهذا وحن رباه إلى أن لو ذا جو ذي الشيء جو سونا اسم الله ما قلنا فيها وحن رباه إلى أن لو ذا جو ذي الشيء جو وركي وقدم بي سمالان يو غري قطب كوا كان دونا غري هل بوب يو غري beesha daarood oo la isku haysto oo qolo walba leedahay anaga guriga qaadanayna waxay taasu dadka tusaysaa in durbaba magaran saayay gurihi la kala boobayo oo soo qaban doona caawa taasu waxay cadeynaysaa in gurihi la boobayo gurihiina la isku haysto waxa la isku haystaa imika gurihi has ninka la rahas loon jiray magaciisa maxaa cabsaq ataash ayaa wuxuu ku leeyahay dhowr guri buu ku leeyahay meeshan magaalada Hargeysa marka gurihiisi ayaaba waxa la leeyahay ilmo Muuse biixiba waxa leeyahay anaga qaadanayna anaga qaadanayna gurihiisa anaga xaq u leh kiina Jabuutaawi waa ogeydeen xalayto waa lagii la wadaagay idin sheegay in Jabuutaawi gurihiisa la qaatay fadlan barnaamijka la garee sina shar garee si gudbi aad salaamay sanowdo dhawaada marka waxa weeye waxa weeye niyow meesha dhibaato noocaas ka socota arintaas guryaha dhulbahante iyo daarood ee la urursanayo waxa ka sii daran oo rabaa in la wadaago arinta gabadhii xalay tan ka hadlayay ee ka tirsanayd xisbiga wadani horta gabadhii la hadda cid u dhaqdhaqaaqday badan ma arkayno laakiin maanta waxii dhacay baan iska heli daba geeliya isoo wax u dhaceen xalayto wax isku keen dambeysay aroo magaran saayri gabadhii waa la xiray waa la qafaashay oo buurta kala jeexanba gabadha la geeyay dhibaatana waa la soo gaarsiiyay waxay ahayd waxa lagu macneyn karaa arintaas inay kidnap ahayd in la afduubtay gabadhaas gabadh la afduubtay ahayd oo magaran saayay nimanka wiliyo Muuse Biixi ciyaalkiisaas fadaraha ah ee magaalada Hargeysa ku haysto Axmed Muuse Biixi ka leeyahaydo iyo dhowr kale oo magaran saayay iguna la shaqeeysto oo waxa jira group dhan oo basaasina macnaha isagoo qorma waa ilaa shariyad barnaamijka si shaqreys ku dhe waa ilaa iyo dhowr iyo labaatan dhalinyaro weyn dhowr iyo labaatan ka dhalinyaradii qaar waxay soo basaasaan qaar cidda la soo basaasay qabtaan qaar magaran saay magaran saay kuwaasay magaran saay kasi daba shaqeeyaan waxa weeye meesha dhibaato weyn baa ka jirta marka waxa la yiri sawirku nuu soo gaarayaan markii arintaas u dhacday xalayto ee magaran saa gabadha la xiray gabadhu waxa ay is aad suxigaan taliyaha hore ciidanka magaran afayeenka hore ciidanka booliska Soomaaliland ee Faisal Xiis oo garanaysan oo ahaa afayeenka booliska isla markaasna ah nin aqoon aad u dheeraad u leh magaran saa ciidamada booliska iyo arrimaha soo luqado badan ilaa saddex luqadood buu ka hadlaa ninkaasi luqada talyaaniga oo uu danka talyaaniga wax ku soo bartay waa ninka qura ee booliska ee khibrad leh boolis ee dowlad iyo nidaam system of government ka yaqaana ee meesha jooga weyn waxaan kale wada reer miyi wax darajo la iska taxay oo aan ciidan soo marin akademiyad soo marin xataa talyaani aan ka soo bixin weyn marka ninkaas waa nin khibrad badan leh oo magaran saayay wuxuu ka soo baxay dalka magaran saa Italy gaar ahaan Roma jaamacadda Roma ee akademiyada ugu weyn ka soo baxay ninkaasi afayeenku aan jiray waa tixraac laga qaado garan saa oo Muuse intii dambe rag badan oo saraakiil oo booliska u badnaa oo yiri magaran saay ninkaasi ku jiro oo ku jiro magaran saay ninkii taliyaha aaga bariga oo dhan aan jiray sugna rag badan noocaas ayuu ma horta xilka ka qaaday ninkaas ninka Muuse ragaas xilka ka qaaday marka waxa la yiri Faisal Xiis baa loo tagay oo lagu yiri deynanta baa la xiray oo Muuse Biixi inankiisa baa xiray subax xilli hore loo tagay lagu garaacay gurigiisa isagoo orday gaarigiisa uu ka haystay mara Italian CD-dana nin guhaad Cabdi Gahir la yiraahdo oo Cabdi Gahir baa dhalay Cabdi Gahir oo garanaysa agwaankii weynaa Soomaaliyeed inankii Soomaali isagoo Italian CD-da ku magacaaban waxaan waa brown ones magacyadana ma shaqeeyaan they doesn't work ma shaqeeyaan waa magacyo lagu magacaabay hebel ba Italian ciidanka sirdoonka ah ee hebel kala magaranaysa waxaasa laakiin waxay magaranaysay awooday leeyin totalis ma jirto waxa awooday leeyin ma jirto awood ma laha macnaha waxa weeye magacaas uu ku magacaaban yahay laakiin ma laha awood uu qof ku soo daayo
يا وضو قفكو حراي صغو وايد ماشي النظام الدولي بكم تشربه وحين نقطة الدولة دي سنترلايزد الدولة واحد الدولي إلا ده تشيو سنترلايزد نقطة وطريقة سي دي أودي سيو مقرن سعي ريسبونسبيلتي تيجي سي أتورة تيجي سوين ولا هذا وطريقة أنا أتورة تراحين وطريقة أنا مقرن سعي أود مقرن سعي معها مصب بحين كيسة أم حوا هاي بقى أيام مقرن سكر ودها ماشي يو يا عي تجين بعدك غرت واحد تجين تليا سي دي سي دي ده تجي سير الشيء يو حب ضاب اللي بس كله ضاب اللي قبطي waxa tagay daba galay oo isaguna de systemka u shaqeeya isagana ma garan saay in isagana ma garan saa xabada laga dulfiday oo waa la hol gareey gibigooda waa la hol gareey joogay baa la yiri waa taliye dhamaay booliska weey waxa kale oo tagay baa la yiri hadana mustafa xiiso isaga waxa lagu wuri ninkan gudaha noo soo galiyay gudaha noo soo galiyay toob loo baahan yahay karay gudaha sidii carruurta inta la galiyay ayaa ma garan saa iyagoo arkay la xiray إنا كاهيني أنا وحوي عن بال اللي مدحتو يدي موسى نتجي نايو وحي لهذين إن إنا كنا ما شاء الله أي نتجي نونكي موسى أها سوسو دايو مقران ساي إن إنا بال لوس عدي إن أنتي لوس عدي بس شكله ودافتو مصطفى حس كبال سجل في سيون وال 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 مقران ساي شير خال جوردي مرك وحوي ما شاء قرن ما تشري قرن يو حن قرن كأكش قرن سانو مقران أي ورنيو ما شاء أرتو حاسة كتير ina kaahin hata waxa la yiriinay oo adiga laftaadu waaba laga shakisan yahay waxa lagu yiriinay kaahin adoo laascaanood baaba aad gacanta ka bixisay laascaanood baaba barnaamijka si shaqreen laascaanood baa faraha ka bixisay laascaanood baad ka soo carartay adigu aabahay adaaba lagu gooyay buu taageeyay inaa wallahi arintaas waa arin maanta dhacday macna wuxuu ku leeyahayba aabahay in dadku ku kacaan oo magaran saay ee laga soo eriyay laascaanood oo dawladdiisa ay burburto oo in system kiisu fashilmo adigaaba ka dambeeyay kaahin ayu taageeyay inuu musabbix adigaaba ka dambeeyay waxan boo aabahay adigaaba rababa inaad booska ku haysto oo inqilaab baabad wadaan di ku daadan oo waxan baad wadaa horta musabbixi halkaas ay marayaan ciyaalkiis muusa waxa ku leeyahay musabbixi ayaba weer lagu yahay oo la rabaa in xilka laga tuuro muusa difaaci ayaa u taageeyay kiisira madaxtooyadii markaa waxa la yiri iyagoo yaacay tagin muusiba u tagin war muusi deenan ka yara waalan aan diqabad inaan kaaga yara waalan inaan kaaga yara waalan rasaasta nagu ridaya demad naga qabatiyo laadash muusan waxa uu yiriba inankaygu uu saxsan yahay wax walba uu sameeyana waa wax magaran saayay sax weeyaan qalad ba inankaygu ma sameeyo sharci buu ku socdaa sharci ha lagu wada fadhi sharci ha lagu wada fadhi u taagay muusan bix meesha sharci inay kaahin ku fadhi oo wuxuu ku leeyahay wuxuu ugu eedeeyay laascaanood inaan anagu magaraasa gacanta ka saaray oo aan magaraasa ay anagu laascaanood dhulbaanta uga soo cararay qaladaad badan burkada iga saaray inaan kaaga qabso horta waxa weeye baashaalkaasi maraysa magaalada Hargeysa dadkaasa waxaa ka sameynaya cid ka qabanaysaana ma jirto xisbiya iyagu hadlayaana ma jirto xisbiyadana hore loo isgareeyo ciraha aad aragtay baaba indhaha wax lagaga buufiyey oo isaguna maalima idaacadda kale ahaa indhaha lagaga buufiyey wax lahaa marka waxa weeye anigu meeshan horta xal baan marka haya horta waxaan kusoo noqonayaa qodobka horta intaas weeye inta brief gareynay briefkaas horta intaas weeyaan waxaa runtii fara baas lagu hayaa iyadana oo arintana dhinac socota oo maamulkan indhaha la ee muuse biixi muuse handaraab muuse shaani nidaam kan indhaha la ee muuse biixi wuxuu haddana arintaa garab wadaa inuu hantidii daaroodka loo kala dheereeyo waxaa bay taageen aniga qaar daarood ay la jaara gurigoodan qabsanayna hantidii daarood waa la boobay gurigii haas kambani waa la qaatay xataa indhaha gurigiisiiba magaraas muran ku jira indhaha kii loo jiray in cali koor xataa ma badbaadiyo dadkan ma taqaanaa wallahi billahi tallahi biri waxaad arki doontaan in cali kooro inta jigjiga u baxsaday inay guri baa laga qaaday guryahoodii waa la kala qaybsaday iyagoo nool baa la isku haystaa qaar baa ku leeyahay indhaha indha gurigiisa qaadana war ka daayay indhaha indha dee Soomaaliland buu taageersan yahay war waa danihiisa dadkiisa uu ka harayaa la qaato ma garatay gurihii daaroodka ayaa shaqo caadi laga dhigtay nin walba wuxuu ku leeyahay guri waa soo egtay aniga gurigaas yaan laygu horeyn gurigaas daaroodka yaan laygu horeyn daaroodka guryahoodii indha indho mar gurigii mar haddii baan la dhaafin gurigii indha indhoba indha indha gurigiisa haddii la isku haystaba
وأن يكون هناك مجرد أن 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 يكون هناك مجرد gudoomiyaha baarlamaanka oo aad maqleysan maanta idaacadu waxay soo qoreyeen waxa dhageysanay TV-ga qaranka Soomaaliland baan eegayay ee Cabsa Khalifa kan dee Ethiopia kuma qano wuxuu la kulmay marka waftiga loo kulmay TV-gu waxay lahaayeen ee gudoomiyaha hore baarlamaanka ya Khalif Cabsa Khalif gudoomiyaha goor laga qaaday la garanay hadana meel walba waxa laga leey gudoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliland buu aha ayaa TV-da laga leey marka hadda macnaheedu waxa weyn in ka xilka waa ka qaadin badii say deeyigu sheegayeen wararka sheegayeen waxa leeyeen ee agas gudoomiye hore magaraas baarlamaanka baarlamaanku ninka baa gudoomiye la hadda ka ah si sharci u sheegay xil cid ka qaaday ma jirto meel magaraas cid kale lagu soo magacaabay ma jirto TV-gi qarankaas uu dhaqmay marka horta imanka wax xaray ma jiraan wax xaray oo dawladnimo aan u caawan idin sheegi kara waxa meesha gudoomiye hore leey gudoomiye hore baarlamaanka wax walba waxay noqdeen wixii hore ay noqdeen marka dawladda ninkan waalana uu jooga Muuse Biixi la leeyahay ee horta saasay u baabaysaa waa dawlad baabaday weeyaan oo madaxii de head of state-ki madaxii ugu sareeyay ba xanuusaday qadar baa ku dhacay ninkii waxaanu sadey ninkii waxaanu sadey ninkii Muuse Biixi cilaaj buu baahay way hadaba waxa kala jirta qodob karaba labadan rabay inay dul istaago wax weeye Muuse Biixi waxa looga yeeray Ethiopia warka ina haysan bar malaynaya Muuse Biixi Ethiopia looga yeeray lagu sugeeyo Ethiopia iyo magaran saay gudoomiyaha baarlamaanka ka soo jooga dhamaan wafdiyada iyo dhaw waxa joogan Ethiopia Muuse qoraal sugeeyo Muuse waxa uu yiri baa la yiri waxa ka baqanayaa buu yiri in lay toogto in lay toogto in lay toogta ka baqanayaa waan ofro meesha hadduu tago laba arrinba waa lagu sameeyaa Muuse si shar grey barnaamij Muuse laba arrin baa lagu sameeyay ana runtii idin sheegay kow Muuse waxa lagu sameeyaa in jeelkii Cabdi Iley galay Cabdi Iley jeelkii uu galay in la galiyo horta taas waa in la daweeyo deelan baqalada alan baqa jeelka waxa taqaana waxa magaciisa la alan baqo adduunyo ma jirto weeyaan gabiisa alan baqa wax macnaheedu weey adduunyo ma jirto horta Muuse wuxuu ka baqanayaa jeelkii alan baqa in lagu rido waa ka baqanayaa kow laba waxa kale uu ka baqanayaa Ethiopia ma naxdo inay toos toogtaan baa way deeyrahadaan cidisha lama garanayo arintaas uu ka baqanayo arinta saddexaad ee hadaba dhacaysa maxay noqonaysaa horta Muuse ma tagay meeshaas waan ogahay inuu Muuse Ethiopia uma socdo laakiin midba marka dhacaysa waxa dhacaysa in ciidamada Ethiopiaana la soo diro warantii daaradku la boobay si war baan idahay war baan dhulbahanta waya caawin waraa isku badbaadinayaan ba dhulbahanta waya fadlan barnaamijka si shar garow si gudbiye talooyin badan oo siinaya war badan oo soo ogaadeen oo idin sheegay dhulbahantana meeshan ka waca dhulbahanta fadhuuma yeelay waxa dhacday markaa horta Muuse waxa la sameynayaa waxa la soo dirayaa ciidamada laado federaalka ciidamada federaalka Ethiopia ayaa hargeysa iman doona bal qorshaha waa eegi doontaan ciidamada federaalka Ethiopia ayaa doona Muuse caadi baa looga dhex qaadan doonaa hargeysa waa arrinta dhici doonta hadduu diido inuu Ethiopia tago oo si xorriyada ku tago isaga ciidan baa loo soo diri doonaa meeshan laga qaadan doono meesha waa laga dhex qaadi doonaa ummadda waxa kaloo dhacaysa horta Muuse hantidan daaroodka uu boobaya caawa iyo guryahan shirkadaha la qaatay kuwan haase la qaatay kuwan magaraysa gudoomiyaha baarlamaanka maxaa guriga ku jiray waa la isku haystaa isagana oo laba reer baaba isku dagaalayaba laba reer baa isku dagaalaya gudoomiyaha dhamaaya baarlamaanka gurigiisa baa isku haysta waxaana la soo qoraya meel walba gudoomiyaha hore baarlamaanku ahaa wuu tagay ninkaas waa inaga tagay marka meeshan dawladnimo horta looma jeedo waa la arkayaa in la kala tagay la arkayaa waxa la rabaa meel lagu kala yaacayo oo wax la sii kala boobayo oo gudoomiyaha baarlamaanka gurigiisa lagu haysto oo kii xildhibaanada ha laftooda guryahoodii la qudareynayo la leeyahay